بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال موضوع عس هي كلمات كاس شيخ وتلمامي إن شاء الله تعالى ينحكورن دونا إن وذاق دونا معوقات في طريق طلب العلم. قفك الطالب العلم جاءه وحيابه هو استاجه طالب العلم جاء قفك علمك الدونية يا وحبرانية وحيابه كهري ما دير باتوين كا عنوان كا هدين استول تاجنو معنيه سوى حويا معوقات وكلمة في عربية عائق وحال قفك مركب الصعوني وحيابه حنبة أم بها كيا ماشي كسعودي السلس كا هاي الطريق عادي وتوصل وحيابا كهري ما دام به هذا يبه لها نقطه أما واحد كلو تاجا وماركتي إن هكينا إياها نقطه مركا وحيابها كهري ما دقف كطالب العلم جاه هو وحيابا معنويات أه بورنا كما هرت ما دو بهولنا كما هرت ما دو لكن واحد شرب بهوله يبو بورو معنوي أه وإن شاء الله تعالى إنه شيء دونه هدي قفك وكقول يستوينه كطلابه بهولها س يو طريق يداس طريق وحيابها يالا وكقول السنة ينو علمي حصليه علمي لو بهنا هدي وكذا عنا أو داف واينا علمي قاسيان وقارهين طريق علمي قو ده شد بولي هاي واحد كستول دونا ميلو مرأي لي حديث كرسولك عليه الصلاة والسلام من طلب علما يلتمس فيه من سلك طريقا يلتمس فيه علما رسولك عليه الصلاة والسلام وكورنا يقفك راعة شد شد كاسو علم وكد البيو حديث كوي نقص الله مدوني هذا هو هدي هاي كريجة لكن حديث كوي حكوتشرة قفك راعة طريق مركب واحد ريمسا إن أنا علم وهاين وحقفك كسو دقة يوحوا هبين كي أنتوا سيحضوا الصبح ولا صوت وصو يوحوا لك رد حلو ودخل تويه انو يهي وح لا دونو او لا راديو او لو تعب غلو او لو دداله انو يهي ان قليها الصوفيه دا ا ديسكه هبابي ميله بدن كهبابي ايا ميله كو هبابين وحا كميده د طريق علمي او ادنكو waxay leeyihiin cilmiga waa rafanaysaano kitab baad akhriisa waad soo kalahaysa masajid baad imanaysa waad gaajoonaysa qofku wuxuu rixleysanayaa dal kale u tagayaa uu ka soo laabanayaa anaga kaayagu waa dhunta cilmiga iyagu dhunta laga soo darsanayaa oo macnaheedu meesha ku jira waxa weeyaan waxay leeyihiin iyagu anaku cilmiga meel dhow oo xagga Ilaahay ah anaka malaa'ig baa noo keenta xagga Ilaahay bi ka keenta waa lagu shubaa marka al-ilmu laduni waxa la yiraahdaan ayaanu qabnaa cilmi min ladun kariim rahiim xagga Ilaahay subhanahu wa ta'ala cilmi toos uga yimi oo dadkan ducafada ah ee taalka daran ee mudnibiinta aan soo marin khuraafaad aan bi ismarin weeyaan cilmiga sharciga ah sunne iyo xeer buu leeyahay sunnaha iyo xeerkiisu waxa weeyaan waa in dariiqiisa la raaco shuruud iyo calaamado ayuu leeyahay sumad iyo sawracna uu leeyahay hadii qofka muslimka ah uu doonayo cilmiga waxyaabaha la rabo inuu sameeyo aanu sameeyna cilmigii loo baahnaa qofkaasi inaanu xasilinahayn baa la hubaa cilmiga kulay fadliga cilmiga xalay baa laga hadlay cilmigaas la dalbayo ee la raadinaya cilmi kasta maaha culumta waa la qaybiyaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn marka hore qaybta koobaad waxa weeyaan waa al-ilmu an-nafi' al-ilmu an-nafi' iyo cilmi aan naafic ahayn cilmi waxtar leh iyo cilmi aan waxtar lahayn cilmiga waxtar kale inoo soo raaca kan waxtar kale ahayn iska dhaaf daraga qarba culumta ay ku takhasuseen ee cimrigoodii ay ku dhameeyeen ee shahaadooyinka ay ku sitaan ay ku soo cireysteen ay ku soo bidaareysteen hadii lagu sheego aad qosliisa marka iska dhaafka cilmiga waxtar kale hadii la si qaybiyo asal waxa uu culumta shariicada waa laga yaabaa culum kamida culumta adduunyada
inay cilmi naafic ay noqoto waa laga yaabaa, laakiin cilmiga shareecada ayaa kow ka ah oo loo yaqaan alcilmu naafic. Cilmiga naaficana culimmadu waxay yidhaahdaan waa cilmiga daliilkiisa wata. Alcilmu naafic maa qaama cala daliil, waa cilmiga ku taagan ee ku qumay daliil, min kitaabin aw sunna. Qaala allaahu wa qaala rasuul, asxaabti baa seen u fasirtay, taabiciinti baa seen u fahantay. Cilmiga la yidhaahdo ee salka ku haya kitaabka qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahankii salafka, cilmigaasaa cilmi naafica la yidhaahdaa. Cilmigaa naafica ayay culimmadu sii qaybiyaan, waxa u sii qaybiyaan laba qaybood. Qayb la yidhaahdo alculuumul asliya amba culuumta qasdiga iyo ujeedada wax loo baranayaba ay tahay, ee sideeda loo doonayo. Cilmiga tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiiska iyo tafsiirka waa culuumta asalka la yidhaahdo. Yacni tafsiirka qofku inuu barto, xadiiska inuu barto, fiqiga inuu barto, tawxiidka inuu barto, waa culuumta asaasiga, waa culuumta asalka, waa culuumta ay tahay qofka muslimka inuu ku dhabar jabo oo uu gaajoodo oo u socdaalo oo u daalo oo cabsi uu maro. Culuumta qaarna waa culuumta culuum kaabaysa, alculuumul musaacida amba culuumul aala amba alculuumu sinaaciya. Culuumta la yidhaahdo culuumta qalabka waa qalab lagu fahmayo oo loo adeegsanayo culuumta asalka. Xadiiskii iyo fiqigii iyo tafsiirkii iyo tawxiidkii ayaa waxay u baahdeen qalab loo isticmaalo si loo fahmo oo loo garto. Culuumtaasina waa culuum lagama maarmaana, waana culuum naafica. Cilmiga la yidhaahdo masalan culuumul qur-aanka iyo mustalaxa iyo usuulul fiqiga iyo naxwaha luqal carabiya, waxyaabaha la isku yidhaahdaa waa culuumul aala, waa qalab, waa cilmi lagu gaadhaya cilmiga asalka. Asalkooda culuum maqsuuda maaha, mustalaxa iyo usuulu fiqiga iyo luqal carabiya iyo culuumul qur-aanka iyo kuwa la midka ahi, culuumta noocaas oo kale ahi waa culuum loogu talagalay cilmigii asalka ahaa in lagu fahmay, ee ma aha cilmi sidiisa loo doonayo. Haddaad ku dhabar jabto oo keliya taad ku dawakhdo luqal carabiya oo culuumta shareecada aad fahmi weydo, ee culuumta asalka aad fahmi weydo, oo fiqigii iyo xadiiskii kuwa aanu tilmaamayna aanad fahansanayn, amba qofka aanu baac u lahayn, amba yacni fiiro dheeraada aanu u lahayn, qofkaasi waa majara habaabay. Waxay ka dhigan tahay nin sinaacaadka adduunyada waa ayaa wax lagu fahmaa had iyo jeer. Sinaacaadka adduunyada waxna waa shaqadii, waxna waa wixii qofku uu ku shaqayn lahaa. Qofka doonaya masalan inuu xisaabiye noqdo oo meel uu ka shaqeeyo, ama qofka doonaya inuu ganacsada noqdo oo ganacsi uu furto, haddii cimrigiisa uu ku dhammeeyo si uu ganacsiga u furan lahaa sida loo barto, ka war shahaadu qaadanaya wuxuu ku qaadanaystaa dukaan loo samaysto, weligeena dukaan muu samaysan, ma sii dhigo, wuu dhiganayaa, uu daba taagan yahay. Shahaado kale uu qaadanayaa 50 buu gaadhay, 40 buu gaadhay, 70 buu gaadhay, siduu u baranayo sida dukaanada loo furto iyo sida xisaabaadka loo sameeyo, oo weligiina aanu ku shaqayn, macno alla macno ay u leedahay oo waqti daayacaan ahayn ma jirto. Marka culuumta la yidhaahdo alculuumul musaacida amba culuumul aala waa culuum loo adeegsado culuumta asliga ah ee maqaasida ah ee asliga ah. Midaasna niyadeenan ku hayna ayaa wanaagsan. Marka qofka daalibul cilmiga ah la eegayo iyo xaaladiisa, intaana cawaaqda bilaabin, qodobka saddexaadan raacinaya waxa weeyaan: waqtiga qofka daalibul cilmiga ah haystaa waa qaali, waa wax qofku wuxuu wax ku baranayo, waa xilliga uu ku shaqaynayo, waa waxa uu meel ku aadayo, waa shaygu la beratamaya. Haddana zamanka iyo waqtiga qofka daalibul cilmiga ahi wuu la beratamaa. Maanta yaanu cadceedu kaa dhicin, isaga yaa cadceed baa isbaacsanaya, amba caawa cadceedu yaanay kuu soo bixin adigoo aan waxaa samayn, wuu isbaacsanayn. Zamanku la beratamaya qofka daalibul cilmiga ahi, waqtiga qofka daalibul cilmiga ahi uu haysto waa inuu fahamsan yahay, nooc uu yahay. Qofka ibni aadamka ahi Ilaahay siduu u abuuray xaalada ayuu galaa, marba waasi, mar qofka nashaada ayaa ku jirto oo waa qof firfircoon, dhihnigiisa wuu soo jeedaa, maskaxdiisu caadi bay u shaqaynaysaa, waa qof aan daalanayn. Xilligaas oo kale waxaa jirta wax qofka la rabo inuu akhristo iyo wuxuu barto. Mararka qaar waxa weeyaan qofka dhihnigiisa maruu soo yara daalay, garaad waxaan jiraa maskaxdii qofku iyo awooddiisa maray soo yara daashay, oo
ay hawlaha qaar soo qabatay misalna saaka subaxii buu kalahay kitaab buu soo dhigtay mid kale soo akhristay mid kale soo daalacday kitaab buu soo dhigay isagoo wuxuuga irhaaq dareemaya iyo wuxuuga yar oo daala hadana qofku dhaha waan daalana waan saaxanaya maaha xilligaasna waxay tahay waxyaaba oo ay tahay inuu akhristo ayaa jirta marka saddexaadna wax weyn waa xilliga qofku uu daalan yahay tamaaman waa xilli mutawasida oo iska itaal dar oo iska yare itaal daran yahay marna waa mar qofku uu kala daatsan yahay uu daalan yahay saddexda xilli insha allahu tacaala ayaan wax ka tilmaami doonaa ka koobaad xilliga qofka dhinigiisa iyo maskaxdiisa aadka u shaqeynayso waxaa la akhristaa culumta adag culumta adag sida masalan cilmiga fiqhiga iyo usuulul fiqhiga iyo naxwaha iyo waxyaabaha la halmaala waxyaabaha wuxuugaa maskaxda u baahan iyo ku celcelinta iyo fikirka u baahan waxaa la akhristaa xilliga qofka maskaxdiisu ay aadka u furan tahay laakiin adigoo saan sheegay wuxuugaa soo dalo afar kitaab soo dhigtay oo soo daalay yara wuxuugaa itaal daran haddaad isku qaadan naxwe waad hamaansanaysaa uun fiqhiguna waa saasoo kale wuxuugaa muraajaco iyo muwaadaba u baahan yahay marka qofku meel dhexe uu marayo maaragtay uu dhinigiisa wuxuugaa soo itaal dareeyo laakiin aanu talax gabin xilligaasna waxaa la akhriyaa yacni tafsiirka iyo xadiiska iyo mustalaxa iyo waxyaabaa la midka yacni xagga fahan ahaan way ka fudud yihiin kuwan hore u sheegay usuulu fiqiga iyo mustalaxa dee mustalaxaa jilicsan naxwaha iyo xadiiska dee xadiiskaa jilicsan iyo waxyaabaha la halmal waxyaabaha faham badan oo dheeraadahoo aada loogu sadawakhaan u baahnayn marka qofku uu daalo talax gabsan yahay way tahay mararka qaar inuu yaro nasto laakiin waqtiyada ugu dambeeya qofku wuxuu akhriyaaba culimmadu yidhaahdeen kutubu ladab kutubu taraajum kutubu siyar wataariikh wathaqaafat alcaama kutubta masalan siirada waa waxa weeyaan waa kitaab shayiqa waxaabaad moodaa qofka inaad dib u soo nooleynayso qofku way xiise gelinaysaa isagoo adigoo daalan oo yaraa finisha oo maaragtay isha isha daba dhigaya haddaad kitaab siiraa soo qaata ama kitaab taariikha oo axdaas iyo dhacdooyin uu kaaga sheekeeyo dubaad u soo noolaanaysa marka xilligaasoo kale waxaa la akhriyaa kitaabta adabka amba suugaanta suugaanta waxba kama akhrina dee wuu isgaranaynaa suugaanta way nagu itaal daran tahay oo mal haddii qaarkeen xaaraan baa bay u haystaan baasha laakiin dee gabayadii iyo mahmaahaha iyo qasaskii qasaska murtida leh in la akhriyaa waxay qofka aada uga caawinaysaa fahanka shareecada aada uga caawinaysaa marka kitaabta waxyaabaha ka hadlaysaa adabka iyo siirada iyo taraajum rijaal dadkii akhyaarta ahaa taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo taariikh nololeedkoodii siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada bay u macaan tahay iyo athaqaafatu alcaama oo dadka qaar maanta cilmi gaara ay ka dhigteen ay ku dawakheen kutubu thaqaafa waa iska xaaladaha adduunyada iyo waaqica iyo taxliilaadka amba akhbaarta ha noqoto amba axdaasta ha noqoto waxyaabaha noocaasa waxaa la akhriyaa xilliga qofku uu daalan yahay laakiin waqtiga xilligiisa macaan qofka daalibal cilmiga waxaa la rabaa inuu akhriyo labada waqtiyo hore waxyaabaha culumta shareecada asaaska iyo asalka u ah ayaa qofka muslimkaa laga rabaa guud ahaan ninka daalibal cilmiga ahi waa caalimka berito waa caalimka berri ninka yaanu isyaraysanin qofkuna meel fog waa inuu eego oo meel fog uu higsadaa culuwul himma de waxyaabaha cawaayiqda ka mida inkastoo mawduuceena aanay ku jirin waxaa ka mida waxyaabaha cawaayiqda waxaa ka mida qofku hamadiisu ay yaraato hamadiisa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayaa inay meel dhow noqoto ayaa ka mida waxyaabaha cawaayiqda kolley inaguma jirto maaragtay inuu caawa wax ka tilmaano laakiin qofka maanta daalibulcilmiga ah ee kitaabka sita ee xalqa tegaya ee masaajid tegaya ee kitaab kala soo dhiganaya ee wax akhrisanaya waa caalimka berito marka sida maanta uu yahay suuraddiisu sida maanta ay tahay iyo dadaalkiisu ayuunbuu noqonayaa hadhowta markuu weynaado haddii qof maanta iska yara fadhiyo oo maaragtay wax badan aan qabanayno hal kitaab uu ku filan yahayoo inta kalena maqaaxida iska fadhiya ama meelaha ka sheekeeyo qiila waqaala ku maara ruuba dee qof iska hadhowta yar weynaadayoo dee culumta shareecada waxoogaa ka yara yaqaana oo macno badan aan lahayn ayuunbuu hadhow noqon doonaa marka xaaladda qofku maanta uu ku jiro ha ku qiyaaso xaaladaada maanta waxay muraayad u tahay amba suurad waxay u tahay xaaladaada berito marka qofku weynaada haddii ilaahay ku noolaysto oo cimriga uu kuu dheereeyo marka qofkii caalimka ahaa fadligiisii qofku waa inuu eegta rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fadlu alcaalimi cala alcaabid
كفضل على أدناكم. رسول الله عليه الصلاة والسلام حولي قفك عالم كاهي قفك أنا عالم كاهي وحو كفضل بدن يهي سيدان أنا وقفضل بدن هاي كين إذن كهو سيئة وحد دليم سا مسلمين توا درجات ويكال فضل بدن يهين وانا كلا قيمة بدن يهين مركا مسلمين تا كأقول ليتا يا رسول الله عليه الصلاة والسلام مسلمين تا كأقفضل بدن أهم بده مخلوقات كإلهي أبو ريبة كأقفضل بدن أهم انت إسو تشيران أي إسو تشيران قفك عالم كا يقف كان عالم كاهين استاسك الرسول عليه الصلاة والسلام مرك لو واكله فضل العابد على العالم فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب قف كعالم كاهي وحديري هاي قف كان عالم كاهين انت تضيح وديري هاي حدقها عشابك وحا ويان عد عيد محلو شي قواي محلو دو الى عد عيد يضيح يا ما يفتين بدن عد عيد سوما محلو دو كفضل الشمس على سائر الكواكب محلو دو واي وحا لو جيده صدح ددكو صدح قيبود ويان وحا وي وقفك عامق اها يا عالمك يا علمك الشريعه ماشي وكو دمادو او اه الحبيب محمد صلوات الله عليه وسلم نبي الله محمد نينك عالم كاهي وحو كقادنيا علمكيس يا افتينكيس وحو كقادنيا نبي الله محمد صلوات الله عليه وسلم وهو الشمس وانا عد عادي سيدا ضي حبا يفتينك وغا قاتو عد عاد وغا قاتو هدي ضي حيا عد عاد واسكران محادعه ضي حوم دو بدا ولا وايا waxay ka dhigan tahay ninka caalimka ah hadii shariicada islaamka uu ka hor yimaado oo maaragtay isku dhade isku gudub iskuma gudbi karaayo isaga sheekhaya waxa loo jeedaa waxa weeyaan ninka caalimka ah iftiinkiisa wuxuu ku shaqeynaya intuu ka haysto hadiga nabiga kaleey salaatu wasalaam marka ninka caalimka ahina qofkii caabidka ah waxa uu dheer yahay dayaxu xidigaha intuu dheer yahay dayaxaasna iftiinka wuxuu ka qaadanaya cadceeda qofka caalimka ahina cilmigiisa wuxuu ka qaadanaya الكتاب والسنة نبي الله محمد صلوات الله عليه وسلامه سنة ديسي انت هاسي نوحن ربعين عن يرو براروشين ايو ايو مقدمة يرو كوبان انا نكايد هذا علمي قفك الطالب العلمي اينو ربنو علمي ودوني اكوي هاي هدي لهاي كدقو عوائق دا ايو وحيابا هور استاقا علمي الطلب كيسا هدي لهاي كدقو سدح قضبان عاو ان شاء الله تعالى كتل مامي دورنا ويفر بدنيهين culimaduna aad bay uga sheekeeyeen kitaab baa laga qoray madax banaan oo awaaiq talab ku magacaaban ama mucawiqaatu talib alilmi ku magacaaban culimada had iyo jeer wax ka qorta dalabul cilmiga ee madax mawduuca ka qortaana baab iyo fusuul gaara oo sidooda madax banaan bay iyaguna kaga sheekeeyeen marka de waqtiga oo gaaban aawadi waxaan siri saddex qodob oo xaaladeena maaragtay ku saabsan إن شاء الله تعالى عاون إن إنه كسوة قادن ككوباد وقضب عامة أو إنك يغير كيم بهذه الشراء تاين إسكيل عليان والزمن كسنة تاجن أو عيق ذو جمه مسنة جوا وين وحكم ذا فساد النية عيق كوباد وحويان وفساد النية قفك طالب العلم جا نيدي سنة حماته علم جا وحاو دون أيو هي وحاو ربه إن يدي سوان وناك سنين وحدو قاتا علم جا الشريعة الطلب كل سوح وكم ذي هاي عباداتك وحيابا قفك مسلم كاي كل عبادي سنة يو إلهي سبحانه وتعالى وقوده واني كمتاي هدي قفكو نيدي سو حمايو عبادة دي كان صحيح مايسو الصلاة اللي تكن يو يسي كده الله بحين يو يسي صدقاتك يا حجك يا جهادك يا الأمر بالمعروف والنهي على المنكر وحيابا وناقا هي عباداتك أردن أصل يركن وحاوه نيدا نيادو هدي وناكسناتو عمل كاسو كو وناكسنانية نيادو هدي حماتنا عمل كاسو كا حمانية وطبيعي ورقفك طالب العلم هي كتاب كستاو وحدقانا يا هاي سوي ديو علمك محور ديقانا يا وركم كأساسي جاء قفك أدون كنا وكتا مرينا يو آخرنا يوحوط رسولك عليه الصلاة والسلام وكلا يحشر الناس على نياتهم تدك وحال لقصة وصارية نيات كدسيهين وحي قبان شرين هذا العلم قبان يسي العلم براني سي وحالا وقوح سابنا يا نيد داد علمي قو براني سي محايا هايد هادي قفكو مارك تاي دادك وحبرا يلفتي دا وعلمي قوون كمي دا وحالا وقول حساب تاميا دادك وحبريتان كود محادو قاتشي دي هادي قفكو سلادو تكنا اي ساسو كلا ساسو ديد با لبا قف او عمل وضحية سلاد ها هادا انبا وحكا لها هادا لبا قف او عمل وضحية ايا من عمل كيسو عركة جينية
midna camalkiisa laftiisa dhulka u daadajinaya. Laba qof oo cilmiga wada baranaya oo qur-aanka wada baranaya ayaa midna qur-aankii uu naarta ku gelaya, qur-aanku baranaya buu naar ku gelayaa, midna qur-aanku baranaya buu jannada ku gelayaa. Waxaana kala duwaya wax kale maahe, waa qofka niyadiisa. Waa taqaan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexda ugu horeeya ee naarta lagu bilaabayaba ibni aadamku naarta markay gelayaan, saddexda qof ee lagu aftaxayo albaabka loogu furayaa waxaa ka mid a qof qur-aanka akhristay oo qur-aanka ma ha akhristo oo ha barto baaric buu ku noqday. Waa nin qur-aanka yaqaana, qur-aanka bartay, waqti siiyey, dadka baray hadduu rabo, dadku ay wada yaqaanaan oo ninkii hebel qur-aanka yaqaana inoo doona oo dadku ay isugu markhaati fureen, ninkaa hebel waa qaari. Ninkaasaa ugu hore cidda naarta lagu furayo. Cajaa'ibku wuxuu yahay maxaa yani sababtu waxay tahay waa fahmaysaano, dee qur-aanka wuxuu u baranaya waxaed wax kale may ahayne ha lagu yidhaahdo qaari, niyaddaa ka xumaatay. Fasaadu niya ayaa meesha taalla, niyaddiisii baa xumaatay oo wanaagsanaan weyday. Ilaahay dartii baanay ka ahayne magacdoon iyo maamuusdoon ayay ka ahayd. Waxaad is weydiinaysaa oo qur-aanka qofku inuu barto iyo salaada qofku inuu tukado iyo maa weyn labada, de salaada ayaa weyn labada. Oo dad fara badan baa jira oo salaada u tukanaya ilaahay cidaan ahayn oo muraa'iin ah. Salaada maxaa loo odhan waayey, maxaa loo odhan waayey yani salaada mid salaada tukanayo ilaahay dartii aan u tukanahayn? Culimadu waxay leeyihiin kan camalkani waa mutacaddi. Salaada qofku inuu tukadaa qof ay ku kooban tahay, laakiin qofku marka cilmiga uu baranayo ee wax sii barayo isaga way dhaafaysaa oo way ka tallaabaysaa, waxay u tallaabaysaa cid kale. Waxaa laga yaabaa inuu maamuus ku helo, inuu shilimaad ku helo, inuu magac ku helo, laakiin shanta salaadoodba haddaad tukato oo jamacaad la tukato, dee waa dadka muxuu baad ka mid tahay caadiga ah ee masaajidka imanaya tukanaya. Laakiin qofku haddii maalinba dadkii qur-aankii u barayo oo uu akhrinayo oo ay dhagaysanayaan, waxaa soo raacaysa shuhra oo caannimo, inuu qofku qof caana noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu shilimaad ku helo, waxaa laga yaabaa inuu maraakis iyo mansab inuu ku helaa laga yaabaa. Markaa quudashada qofku uu quudanayo ee uu biishanayo, qur-aanka uu biishanayo ayaa lagu ciqaabaya, ayaa qofkii lagu ciqaabaya. Culimada saasay leeyihiin. Marka shayga koowaad ee qofka daalibalcilmigaa laga rabaa waxa weyaan ee la yskuna dhaafay, qofku niyaddiisa waa inuu wanaajiyo. Rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofku camal khayra marka uu qabanayo ee ilaahay dartii uu qabanayo niyaddiisu ay fiican tahay inuu camalkaasi taabageliyo, camalkaasi inuu dhammaystirmayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, qofka amba dadka dartaya u dadaala khuruujkii maaha moogta meesha tani. Waladiina jaahaduu fiina almujaahadatu fillaah, waxay gashaa acmaasha oo dhan. Almujaahadatu fillaah waxay galaysaa acmaasha oo dhan. Qofku inuu salaada la yimaado, salaatuleylka inuu tukado, inuu wax barto, dadka inuu wax sii baro, qofku camalka khayrka inuu ku dadaalo oo isagu isku sanduleeyo oo jilba iskaga xidho ayaa almujaahada la yidhaahdaa. Maaha oo keliyaata qofku inuu camal keliyaata usoo afduubaayadii qur-aanka ahayd, waana qalad, waana qalad weyn. Aayadda qur-aanka waxay ka hadlaysaa almujaahada. Almujaahadana waa baab dhan oo ka mid ah abwaabta shareecada, oo ay ka mid tahay qofku acmaasha uu qabanayo inuu ku dadaalo ilaa halka u dambeysa uu ka gaadhiyo. Marka macnaha meesha ku jira waxa weeyaan cilmigii ka mid buu yahay. Ilaahay wuxuu leeyay waladiina jaahaduu fiina, waladiina jaahaduu fiina, tan ujeeda waa taa dadka u dadaalay ee u hagar baxay fiina annaka dartayo oo niyadoodu ay fiican tahay. Lanahdiyannahum subulana, jidkaanu ku hanuuninaynaa halkay rabaan iyo jidka wanaagsan ayaanu u tilmaamayna lacagta u saarayna. Macnaha cilmiga inuu kuu taabagalo, kuu dhammaystirmo waxaa ku xidhan oo asalu ah anniyatu asaadiqa. Haddii kale niyaddu ay kaa fasahaado waa mushkilad, waa run, way adag tahay niyadda in la mucaalajeeyo. Qofku niyaddiisa inuu la dagaalamo aad bay u adag tahay. Yacni meelaha had iyo jeer ay masaalixdu iska hirdido, ay isaga hor timaado, waxaa ka mid a cilmiga oo geesna waajibka sharciga habuu qofku gudanayaa, geesna waxoogaa sumcad iyo magac baa ku jira. Qofka markaa wuxuu u baahan yahay inuu qofku dadaalo oo naftiisa uu ilaaliyo oo niyaddiisa uu ilaaliyo. Waqti bay u baahan tahay.
تبر بو بهن يهي زمن بو بهن يهي وقت سيو ونفتي سو لا سعود علمادي هره waxay oran jireen niyadeeda saan uga shaqeeyay wax kale uga shaqeeyay ma jiraan shay igaga adag in aan niyadeeda la dagaalamo oo aan toosiyo oo aan ilaaliyo oo riyaaga aan iska ilaaliyo oo sumcada aan iska ilaaliyo oo magacdoonka aan iska ilaaliyo oo fillaahi aan ka soo leexiyo sidaan ugu dadaalay wax kale ugu dadaalay ma jiraan sufyaan ibn uyayna wuxuu leeyahay isnatani ana waalijuhuma منذ 30 سنة لبا أرهن أما لبا صفو صدون صنو أيان دقال كودة جرى صدون صنو لبا صفو أن إسلاء يهي سمي أو نفتي دكو سابسن صدون صنو أو كاملة أيان أنيقيا نفتي دي أنا معالجين أنا اسكو جرى ككوباد وحويان ترك الضمع فيما بيني وبين الناس أنيقيا دادك الضمع نور دحيي إنا كتغو دادك إنا نوحبا يسوق إيمان دادك إنا نسوق قارين دادكم حي يسوق إيمادان dadkum hay isugu yimaadaan asalkooda banaan ay isugu yimaadeen masalixa dunida masalixa maash ahyaabahan dadku ay ku nool yihiin ee wasaqda ay ma dadka isugu keentaan suldey isku qabsanayaan maalba isku qabsanayaan magacba isku qabsanayaan jagay isku qabsanayaan hargeysa maxay yaala boloorkaas ama madax iska wada jarayaan marka wuxuu leeyahay waxyaabaha dadka isugu kaaya keenaya inaan iska yareeyo inaan iska ilaaliyo aad ay wadag tahay waa dadka la nooshahay waad ku dhex jirtaa way isgaadhaysan way ku soo gaadhayaan adigii ba gaadhaya waxba idin dhex maraaya baahi ba jirta marka haddana waxa la rabaa qofkii dadkii inuu bari ka ahaado dadkii inaanu ma aragtay bari waxaan uga jeedaa dadkii inaan isgaadhin oo aan isxumaansan inaan isxumaansan baa loo baahay wuxuu leeyahay arinkaasi aad buu igu adkaaday arinka labaadna wuxuu yahay wa ikhlaasul amali lillah amalka ilaahay dartii inaan u qabto oo riyaagii iyo sumcadii iyo istusnimadii meesha aan ka saaro labada amal aad iyo aad bay ugu adkaadeen sidaas oo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu camalka daahirka aad u wanaajiyo camalkiisa daahirka inuu wanaajiyo baa laga yaabaa dadku markii halkaa marayeen lagu ammaano wallahi khayr baad khayr badan tahay maasha allah dadkii baad wax baraysaa cilmigaad baranaysaa nin fiican baa tahay waa isagii naftiisa uu yaqaanaa qofku waxyaabaa nafta nacasnimadeeda waxaa ka mid ah qofku naftiisa isagoo xaqiiqadeeda yaqaana naftiisa inuu beensado dadkana uu rumaysto dadkana uu rumaysto waxyaabaha nafteenu nacasnimadeeda ku tilmaamaya ka mid tahay adigoo og niyadaadu inaanay wanaagsanayn oo ay kula daalaa dhacayso oo jidkii aanay haysan ayaa dadki baa ku ammaanaya oo saanu sahaa waa runtood shaw waadaba khaldane shaw dadki baa saxsan baad soconaysa waa nacasnimo qofku waa inuu ogaadaa qofkani daahirku xukumaya laakiin calooshaada waxaa ku jiraya xaqiiqadaada ayaa og adiga iyo adiga iyo ilaahay oo kaliya ayaa og adiga markasta waxaa laga rabaa xaqiiqada aad naftaada ku ogtahay inaad kula macaamisho acrabnaa fi lqowli walaxannaa fi lcamal dadkii hore salafka ahaa markay waxoogaa tawaaducayaan ee naftooda waxoogaa ay bahdilayaan waxay odhan jireen camalkiina waanu qurxinay maxaanku idhaahdaa idhaahdo qowlkii iyo hadalkiina waanu qurxinay camalkii rasmiga ahaa ee ikhlaaska ahaana waanu qalloocinay qofku markaa naftiisa waa inuu tuhmaa naftiisa waa inuu og yahay inay qalloocan tahay mar kasta naftaadu halkay ka xuntay waa inaad og tahay fartana waa inaad ku haysaa dadku hadday ku wada ammaanaan waa beentood yacni xaqiiqata alamri been bay sheegayaan iyagu wuxun bay sheegeen waxa daahirkaa ka muuqanaya masaajidku qofku imanayaa wuu ooyayaa qur-aankii buu akhrinayaa dadkii buu wuxuu sheegayaa wuu wacdinayaa wuu waaninayaa waa sax dadku daahirkay xukumayaan wallahu yatawalla saraa'ir laakiin adiga waxaa loo baahan yahay qofku inuu baatinkiisa iyo qalbigiisa iyo calooshiisa waxaa ku jira qofka muslimka inuu la socda ayaa aad iyo aad muhiim u ah niyaddu inay xumaato niyaddu inay xumaataa qofka ibni aadamka dacfi bay ku keentaa qofka muslimka niyaddiisu markay fiican tahay waa qof qawi ah waa qof xoog badan naftiisana wuu ka adag yahay shaydaanna wuu ka adag yahay laakiin haddii naftaadu hadday niyaddaadu haddii ay daciiftay ee taal daran tahay shaydaankuna wuu ka adkaanayaa naftaaduna way ka adkaanaysaa bal haddii adigu tijaabi maalmaha qaar waxaaba kugu adkaanaya qur-aankaad akhrisan jirtay inaad akhriyi kari weydo waad ila hamaansanaysaa hadhowbaad akhriyi doontaa waad daalaysaa una meel baa lagaa haystaa wax kale maaha amba niyad xumaa jirta amba macaasi baa jirta markaad macsi samayso waxay saamayn ku samaynaysaa waxay saamayn ku samaynaysaa camalkaad qabanaysa bay saamayn ku yeelanaysaa sidaasoo kale shaydaankiina markaasuu kuu soo dhereerinaya waxyaabaha culimmadu ay sheegaan waxaa ka mid tabliis ibliis kitaabka uu qoray ee ibnu rajab alxambali raximahullah xasan albasri
ayaa qisa ka sheekeeyay qisa kooban wuxuu leeyahay nin muslimiintii hore ka mid ah ayaa wuxuu arkay geed dad ay caabudayaan war geedkani muxuu ahaa waxaa la yidhi waa la caabudaa wuu cadhooday ninkii ilaahay dartii buu cadhooday wuxuu arkay dadkii inay halaabeen ay halaagsameen faash buu doonta faash ayuu raadsaday subaxii buu soo kalahay nin baa ka hor yimi soconaya war xagaad qabanaysaa suli geedka maan soo jaraya wadeer muxuu kaa geedka muxuu kuu geystay dadkii baa ku halaabayoo dadkiiba caabudayo waabaan goynaya deed baalka iska daa maaragtay waxbaha goynay iska daa maaxma dadkaasi ha iska caabudaane waar noo banee labadiin daf bay is yidhaahdeen carsoo gowaa kaase way iskaleen labadii ninkii faashka sitay baa ninkii lagday oo dilay ninkii baa war heer dhabla ii kaadiyo haddaba hay diline aynu wada xaajoonno aynu wax isnidhaahno way wada fadhiisteen wuxuu waxaad samaysaa soo geedka soo goyn maysid haa lacag qaado baasha lacagteena waa balaayo moogti lacag qaada buu ku yidhi waxaad samaysaa maalin kasta barkimadaada hoosteeda laba dinaar baan kuu gelinayaa maalin walba barkimadaada hoosteeda waxaan kuu gelinayaa laba dinaar biilkaa iska qaado geedkana iska daa markiiba halkiibaa shaqaysay halkii adduunka ayaa markiiba dhaqaaqday markaasoo wuxuu yidhi waayaay damaano qaadaya dee anaa kuu damaano qaadaya berriba ka eeg halkaas waa iska tegay intuu faashkii sii qaatay gurigii buu ku laabto waa seexe subaxii buu barkimadii qaaday labadii baa ku jira jeebaduu gashaday subaxii labaad buu toosay barkimadii buu qaaday wuu ka waayay baalkiisi buu qaatay faashkiisii suli geedkii baan soo goynayaa maalinta hore muxuu u soo goynayaa geedka ilaahay dartii maantana muxuu soo goynayaa labadii dinaar buu doonayaa wuu caro wuu isdhigayo dhexda markuu maray ninka ka horyima war hagaad qabanaysa geedkaan soo goynaya oo maxaad u soo goynaysaa dadkii baa caabudayo shaydaan markaas waa waxba kaama gelinaysa kaa tag daf baa la isiro ninkii baa la legday waa ninku ninka shalay miyaanu ahayn haddana wuu isku qaado haddana wuu legday haddana wuu isku qaado haddana wuu legday markaas waa reedhe shalayna waan ka adkaa maantana waa diga adkaatee maxaa dhahay wuxuu shalaytana ilaahay dartii baad u soconaysay maantana waxaad u socotaa laba dinaar ayuu soconaysaa maanta qofka muslimkaah waa nooca yaani jamiic alacmaal waa noocaas jamiic alacmaal qofka muslimkaah markuu daacad yahay oo lilaahi ay ka tahay acmaal fara badan oo qofka xataa aanay suuragal ahayn inay qofka inay u qabsoonto ayaa si sahala ugu qabsoomaya laakiin niyadaadu markay maqshuush tahay waxa isku dhex jirjira camalkina wuu kugu adkaanayaa cilmigana wuu kugu adkaanayaa fahankina wuu kugu adkaanayaa waxyaabaha fasaadu niya waxaa ka mid a cilmiga in loo barto liyaajli dunya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaas aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allaahu annaar waa halis rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka cilmiga u barta si uu culimmada maaragtay ugu bal cararo soo hebel meeshii arliga ma haysto haa hebel oo kale waynaad noqotaa shacbiyadda iyo sumcadda iyo magaca waanad la qaybsataa hebel baarliga iska haysta soo ma ahaa oo adigu maxaa tahay inuu kula tartamo culimmada ama dadka maangaabkaa kula murmo sufahada inuu kula murmo kula doodo oo maqaaxiyuhu u baranayaa cilmigii masal soo baadhay soo baxtinayaa caawa qola ay meel wada fadhiisanayaan oo masaa'il ay ka doodayaan oo ay ka sheekaysanayaan ay ku murmayaan ayuu wax u soo akhriyaya arrinkaasi waa badan yahay maanta arrinkaasi wuu badan yahay dulaabulcilmiga waxaa ku badan muran iyo dood caqiima oo madhalaysa oo waqtigoodii ka qaaday masaa'il waxba aanay ka khusayn iyaga camalna aanu ugu jirin cilmina aanu ugu jirin bay maanta o dhan isku haystaan intaa la kale maqayni kasta maktabad buu gelayaa kitaab buu soo akhriyayaa isagoo markaa buuxu imanayaa maqaaxidii baa laysugu imanayaa mid isaga oo kala ayuu caawa dhan la doodaya loo murmayaa iyagoo isku daalay oo aan isku garaabin ayaa la kala tegayaa habeen dan baa la isugu imanaya marka dambe balwood bay noqonaysaa in la doodo in la murmo in laysu soo akhriyo cilmi markaa lilaahay loo soo bartay maahee waa cilmi loo bartay in lagu murmo oo sufahaad iyo maangaabka ama dadka wejigooda inuu ku soo leexiyo qofka cilmiga intaa u barta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay adkhalahu allaahu annaar qofkaas ilaahay naarta ayuu geeyaa waa waciid waa waciid waxaa ka mid a fasaadu niya waxaa ka mid a waxaa la yidhahda xubu tasadur wasuudad qofku inuu dadka waxbaro oo magac uu yeesho oo siyaado uu yeesho middaasi ayaa ka mid a way fara badan yihiin waa xanuun iyo cudur had iyo jeer dadka cilmiga ku dhex jira aanay ka badbaadin in qofka niyaddiisa ay ku jirto maantana waxoogaa wad berritoolana
maaragtay aadeen in magac leh oo dadku ay wax weydiiyaan oo fataawaha u fadhiista aad noqotide shaqada wad oo cilmiga wad arrinkaasi niyadda dulaabal cilmiga aad buu ugu jiraa inay iska safeeyaanna way ka mid tahay waxaana ka mid tahay cudurrada ugu adag ee dadka culimada iyo saalixiinta ku dhaca wuxuu leeyahay imaamu shaatibi raximahullah kitaabkiisa ictisaamka ee aakhiru alashyaai nusuula min quluubi saalixiina xubu tasaduli wasulta marka dadka saalixiinta ahay marka qofku uu salaaxiisa iyo wanaaggiisu marka qofku uu bato xumaantii xabad xabad bay uga soo dhacdaa bakhaylnimada xasadka beenta xanta waxyaabaha xun midba mar buu daynaya oo dee qofka wanaagsanaantiisii iyo acmaash saalixaadka ahaydba waxay ka jarayaan xumaantii labada shay ee ugu dambeeya qofka saalixiinta ah dadka saalixiinta ka soo go'a waxa weeyaan laba shay ta koowaad waxa weeyaan waa xubu tasadur qofku inuu jeclaado magac inuu jeclaado iyo maamuuska iyo in la sheegsheego la hadalhayo iyo caanimo ka labaadna waa xubu sulta madaxtinimo jacayl markaad meesha timaado jidka lagu banneeyo oo kursiga lagaga kaco oo dadka aada martay ku yeelaanoo aadna hiiday joogsadaanoo dee sultadan iyo maamulkan iyo madaxdan iyo waxyaabahan laysku haystaa oo waxa ibni aadamka halaagay weeye ibni aadamka waxyaabaha halaagay ee towfiiqda waafajiyey weeyaan qodobkaasi waa fara badan yahay qodobka labaad kulle waqtigiibaa gebagaba ah caayiqa labaad wuxuu yahay almacaasi almacaasi macaasida iyo dembiyada daalibalcilmi baan ahaanayaa macaasina waan walaaqanayaa iskeli maayaan imaa macaasi baad u go'aysaa imaa cilmiga dalabkiisaad u go'aysaa ama qof daalibalcilmi aad noqonaysaa cilmiga shareecada baranaya ama waxaad noqonaysaa qoftee cisyaankaa iska walaaqanaya cisyaanku waa dhulma waa mugdi cilmiguna waa nuur nuurka iyo iftiinka iyo madowga haddii meel isugu yimaadaan maxaa dhacaa midunbaa baxaya labada ama nuurkaa ka baxaya meesha oo madowgaa meesha hadhaynaya amba madowgaa meesha ka baxayo iftiinkaa hadhaynaya labadaa mid ahaanu weeye ee ibnu qayim raximahullahu tacaala kitaabkiisa aljawaabu alkaafi liman saala can adawaa'i shaafi waxa uu ku sheegay macaasidu xumaantooyinka ay leedahay macaasida aathaarteeda iyo waxyaabaha xumaanaha ay dhaxashiiso qofka ibni aadamkaabuu sheegay sagaal meelaha ilaa tobaneeyo ayuu tahay waxaa ka mid a qofka daalibalcilmiga cilmigay ka xirmaan kaga samaysaa xirmaanulcilmi qofka cilmiga doonaya inay cilmiga ka salbiso waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a ma rumaysanaysaa qofku isagoo caalima inuu jaahil isu bedeli kara hadhow waa la yaqaanaa qof jaahila ayaa caalim noqday oo jahliga waa laga baxaa laakiin qofka caalimka ah hal mar buu jaahil noqdaa wuxuu jaahil noqdaa marka macaasidu ay ka calanwalayso macsi kastoo qofkaasi uu ku dhacaa masalay ka baabi'inaysaa amba baab ka mid a abwaabtii cilmiga ayay masaxaysaa waxaa la sheegay dad culimo ahaa oo quraa ahaa oo macaasi laasimay oo xumaan laasimay oo looga taag waayey oo faatixada akhrin kari waayey faatixada khalday faatixada iyo qul huwa allah akhrin kari waayey xaafid alqur-aan buu ahaa aagga oo dhan waa laga yaqaanay dabeeta xumaanta u leexday xumaantii ma oga inay cilmigiisi masaariifsanayso cilmigiisi biishanaysa ma oga dabeeta faatixada la yidhi akhri bartankuu istaagay hadda waa faatixadii qul huwa allah waxad oo gaaban baa la yidhi akhri bartankuu istaago waa dhammayn kari waaye iska daa masaa'il kale oo sharciya iyo istixdaarkoodii iyo nusuus sharciya xisaabaha kale iska dhaaf iyo taasiil sharciya iska dhaaf marka qofka caalimka qofka daalibalcilmiga ahi iyo macaasidu waa isocol imaamu shaafici raximahullah ayaa imaam maalik buu u yimi imaam maalik waa sheekhii imaamu shaafici imaamu shaaficina wuxuu sheekh u ahaa axmed ibnu xambal marka markay qolyaha markay isxifaalinayaan madaahibtu waxay yidhaahdeen shaaficiyadu dee xanaabiladu madhab gaara maaha ilan imaam axmed waa ardaygii shaaficiye waxay odhanayaan dee idinku maba samaysan kartaan iyagana waxaa lagu yidhi saasoo kale dee idinka laftiinnu ilaa ardaygii imaam maalik baa sheekhiinnii ahe dee imaam maalik ku daba fayla oo madhab gaaraha samaysanina marka imaam maalik buu u yimi dabeeta wuxuu arkay imaam maalik inankan ardayga ah ee shaafici la yidhaahdo calaamadaha ka muuqda had iyo jeer qofka garaadka fiican ee ardaydiisa la socdaa wuu kala yaqaanaa ardayga najiibka iyo ardayga baliidka wuu kala yaqaanaa marka wuxuu arkay imaam shaafici raximahullah nabaahada ka muuqatay ee dakaagiisa ayuu aada u arkay dabadeetana wuxuu ku yidhi innii araa
إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية وحور وحا إيمو قطان كاد حركة شافعيو إنو قلبك أقل ديجي نور يفتين نور كاسي يفتين كاسوا معصلة أنت يعلم دونك وحور ليه هاي نور كايلالي أوها كب بختين معصدة ظلمة دي مقدقة دا كب بختين ورنور كاي يفتين كايلالي وكسية وحد كايلالي سا معصية دا مقدقي ذا كيلالي بمعنى هذا يقف كذا لبن علم جاها علم وقاته علم جوا النور إلهي سبحانه وتعالى قف دون قلب جي صورده وحب بابية أو مسحة أو مدوبيانة ومعاصدة مركان معاصدة كيلالي ده معاصدة بالدين ده بالبدعة دي كورها قف واد طالب العلم بدعنا وراقنا يا بدعة دي تنوك هذا نوع بدعة دي الشرع جاه هيدوي وبدعة دي اللي يقانه ده مجا على هيدا تعريف كلا هيدا شروط على هيدا ما هي بدعة مصطنعة هيدا جديدية ما بدعة الجديدية بدعة ما هي وبدعة ما عارب له وما قعون دي قفك الاسكي قادرين قفك الدونون نبرك الله صاريه يتنو كادرين قفك مبتدعة بدعة الله يقانا ولا قانا علمنا الدون يطلب يا اسكيلي ما هي المبتدع بقفك نقون يا طالب العلمنا ونقون يا إمام ابن عثيمين رحمه الله تعالى ونفقيها الله يرحمه آيات القرآن كافة إن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم آيات القرآن كافة معنين يوحوا ليه وهذا دليل على أن تولي الإنسان عن الذكر سببه الذنوب قفك مسلم كاهي ذكر غير طاعات كينو كتشي استو كفو قادا سببه وحاون وحا السببه قفك الذنوب تاو السمايو علمنا قاركودنا وحي كي استنبادين بول ليه قول كلاه سبحانه وتعالى وليه إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما آيات القرآن علمنا قاركودنا كي معنين يا وحوري قفك عالم كامرك السؤال ويديو مسألة فتوى أمبا قضاء كي دون تبها نغتي قفك عالم كاوحا لقرها با استغفار كينو بديه بولي علمنا قاركودنا كي استنبادين قفك حاكم كا عالم كا مركب مسألة شرعية اللي ويديو استغفار كا يلهي دم بداف إنه ويدي استينه بديو لأنه إلهي وحوري لتحكم بين الناس بما أراك الله تتكينات كل حكمته كل سارته وحي إلهي كتصي هدي إلهي أنا كتصي نارك ميسيد ما هو حلقو أركا مرك وحلقو حر لقو حلقو أركا نور كعلم كا نور كعلم يقولنا هدي وذنوب ماشاء تعالى ويكام دوبان سده بالقى سارية وحول الشيخ رحمه الله تعالى تبى توحول إلى هاي راعية واستغفر الله مركز حكمته كذبنا إلى هاي استغفار ويديسو تبى الشيخ وحولي يعني استماد كعلماء ده مركز شيعي أي تعليق غير بصارة وحولي هاي وهذا ليس ببعيد استماد كعلماء ده يفهم كدقيقة هاي كقاتنا هذا قرآن كاي بعيد ماها متفق معها سوت واحد هاي لأن الذنوب تمنع من رؤية الحق ذنوب تقفك واحد وديدة حقا ينواركو إلى يوحوا لي كلا بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون قلب جود واحد مدوبيه حق كم مدوبيه ذنوب تيا يكسبنيين هذا لك يساقف ما أنت حمانت له شيء جيو الله عضينيو قل له وعلينيو وكسي تاجن هذا نبره بقى له شيء جوا لجوا عدنيا ولا جوا عدنيا مرسين ما يصير وهذا سميت بدعاء ولا قنا يا أخرى فاضلة أو قبرة أو له شيء جيو أو قرآن كي لجوا آخرنا يو أو حديث تي لجوا آخرنا يو وأني مرهين وأكلم معه قلبي جيبا مدوب هذه قلبي جيبا مدوب هذا الذنوب تقفك والصمين يو هي معاصي تقفك والصمين يو أي قفك وحي كهر استاغي أن توبدي نور كي بقى بختي ودم بون قنا مركا قفك طالب العلم قال حلا جربا إنه قلبي سيلا شدو دواء قرنس رأيت الذنوب تميت القلوب إيوه محنكو لهذا محنكو ذنوبته وحن أركي إني بابيان بيني دلان إني قلوبته دلان شكوت إلى وكيع سوى حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي إمام شافعي بعبان يوحو لي الشيخ يجي وكيع وحن كوري وحبان أخرين يا قيب بمايو ما بحفظين كريب محن سمايا والواكا لكم هياني اسكذا معاصي ده معاصي بدل ما يلهين والما أنت حالك أنا كورما ضد كورما معاصي ما يلهين فشور كان يفسوق كان يحوم أنت بنان كوسوا بحضي يقف كوانو بدبادين بق والما قارب واحد قبان ما أنت حلي قال لي شو عبد الرحمن عبد الخالق حفظه الله شيخ خاصه كلوح قبا
قفك مسلم كاه مان توا محل مرو جريس كصابحه السوق ويمادو أولابته إنه دم كذب إنه دم كبد بعده ومحل إنك تين وحقه وفضوده هيا ده كونها عالم كانوا كنا على حساب ده إنهم يسوق قاعدين لكن أدون كان إنه مارت عالم كان كله تتكوار لحدي قابك إنه ليهن قابك وش قيسنا يان قابك وما عامل يان قف وحعون يو وحقادنا يو سوق ومر يو وح كستبا وح لقوشان جوي حاران وده نظام النظام العالمي الجديد نظام كان ده عالم كتشر ما أنت رجل بيتك هو جامين يان توا قال لما قال لما صارن يف سوق يف واحش إسكو برحن أوضت كي لو قصبة مارتي عاول ما أنا لجوس مني عاول ما دي واقرن سانو بحر إذا جين توا حن ليراه ده يعني فساد كإنجلي والبل جليه قيس كستلوجي شارع على كيانه مقاحد على كيانه جوري قال لجيه قف بنان كيس أمرك أو مريه أنا بتبادي كرهين مرك حالات ما أنت حالات دي واجي هريات بيوك لدوانت هاي إلهي سبحانه وتعالى هنا بتباديه مع أصله وحكم ده تم عصر الظاهر كهلا وضيقانه ودي بنتي واكمد حنتي واكمد عيدي واكمد حول حارانا قف كينو عنا واكمد لكن مع عصر طلاب العلم قاني أنا دريمين أم باني كبر أرجو حكم ده وحاله ده تعصبك التعصب الذميم قف ما طالب العلم قاين قف متعصب النقطة متعصب حلوة شيء ده قف كينو كوحون هذا وكوح دي ساسي وحق ليه خير كحق وذن بكي مادة ملاك لنا شر بكي مادة استقوم بقى السنة هايستا كوا كلواه البدع أما استقوم بقى مسلمة كوا كلواه قالوا استقوم بقى حق الشيقة كوا كلا باطل بي الشيقان قفك أما لسان الحال كيسا أما لسان المقال كيس بقى نوع عاسمر كوا قبوا قف متعاصم وذبيمة دم بوين بودح وفردي وحانا دو قاتا تعصبكو أم بيد الله سبحانه وتعالى وصادري شيء يقول هي أمده هو أي قبضين أي كل جين أي كجهر يمادين تعصب كسبها نبي كستمر كيلها وصادره الشيء أي كتشر أمده يسوع شيءه وروح أنا وحران وروح أنا وقالمه وروح أنا ودمبي مركه وشيءه هل حتشو كلية أيدت كاسيسن شرين حيورن شرين إن وجدنا أباءنا على أمة وإن على آثارهم لم يهتدون أنا كوارن كان دين مينو حتشو كشيء مايان وحن بيكو في عيهين وحن بي تران وحن بي وحيان هاوشن بي نوهيان وعلى وحكو شيء مايان دليل ما هايستان حجو يقر ما هايستان وحي هايستان وكلياتا أرين كان أنوكو آبياشيان وكسو قارني سيدين مينو والتعصب التعصب للآباء والأجداد هل كاوح سوق لكرا التعصب للمشايخ والعلماء التعصب للطوائف والأحزاب أحزاب تيا الطوائف تقف كينو تعصبه أو آمنه طائفة دي سياك واحد يسوع أنا قلتمين أفكوا حكلا كورانا يا والله هذا وأنا قلتمين كران صحنا وي سمين كران لكن فعل كيسوع كتو صيا إنه لا يهي ما قلتمان تطلع واحد كقول دمن شيك شيء كريماي تطلع واحد كقول دمن شيك مش شيء كرو لأنه ما بقى مسنا دينا قلتمين كران علماء نواعين كاسو كانوا قف كطالب العلم جاهي إنه شيخ تعصبه لما تابتان لا يخطي بل يصيب دائما وسحية هيونا ما قلتمه فتوضا الشيقوات تيسا حكم كورهدا واكيسا قفكونا عوالا نعيا كوش على هذا واتعلانيا مركو درياب على قدب اقفعيا وعليكي قارية وشيقة مركو درياب على قدب اقفعيا معنى وحا إساق وشيقة وكليا سحا عدو والي بها دي سدوات إسو تمادو لقفو تشين مايو تعصبكو وفؤاد يئاد هل السواق قفك دالب العلم قاهي إنه سكيل عليه بكو في عنتي قفك دالب العلم جاو حلا جربا سمات كيسية على مدي سواء كم ذا إنه علم جوه جاميو كتاب كقرآن كي السنة النبي عليه الصلاة والسلام إنه جاميان هل كي لم مرن وكذب مرو دتكم أم بها عرضان أم بها شعلاضان صاحب بضاء أم بها كنا عانوها كدا عيديان أم بها كأمانان أديو حكوا جامين يها هذا كتاب كقرآن كي السنة النبي عليه الصلاة والسلام تعصبك ووحيابا كنا تكفيرك ووحيابا كنا تبديع إن قفك مسلم كاي قف أن قال هين أو قال يسيو وحا كينو كوكا ملك جهل يقول لقي مادو تعصب كاكم إذا رايب هو تعصب إيا أما الطائف هو تعصب إيا أو آدو ذا تعلان إيا أما قولوا آدو ذا نعيا دبا ديدنا أو قال يسين إيا تنبا إسلاما تايد أو كلي إيا إسلاما تنوا قال نمو أما هو تبديعين إيا حديث قفك سعادي الله ورئيسته
oo kitaabka soo qaado bal hadda waxani waxa uu gaalnimo ku noqday ii sheeg ama waxani waxa uu bidco ku noqday ii sheeg ku sheegi kari maayo hebel baa yidhi iyo sheekh hebel baa xukumay buu iska odhanaya sheekh hebel xaakima xaakimku waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa miynaan isloogeyn goorma laga tallaabay ashkhaasta iyo afraadu aqwaashooda waa la qaadaa dibata waxaa lagu miisaamaa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laakiin kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga dadka aqwaashooda laguma miisaamo oo sheekhu meeshuu maray kitaabka qur-aanka ka daba geyn adigu iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni aqwaasha ragga iyo afcaashooda iyo fataawahoodu waa inuu hoos yimaado kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qadiyada la yidhaahdo tacasubku aafaadka macaasida ah ee dalabulcilmiga ka hor yimaada ayuu ka mid yahay ama garo amba ha garanayn qodobka u dambeeya kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan ee ka mid a cawaaiqda waa alkibru waa kibirka iyo isla weynaanta ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa wuxuu ku yihi waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin dadka mu'miniinta ee ku raaca u dhibirsanow u tawaaduc ha iska weynaysiinin u tus yacni oo ha u arkaan oo ha u dadku wejigooda iyo muuqaalkaaga ha ka arkaan inaan iska weynaysiin ahayn cilmiga qofku haddii aanu dee akhlaaqiyaadkii cilmiga aanu wadan waxaa ka muuqanaysa marka masale u koro dhabacirkaas u sii maraya wuxuu doonayaa sida loola hadlo sida dadka loola hadlo si aanan loola hadlo dadku meelaha ay fadhiistaan meel aan ahayn in la fadhiisiyo yaa kelimaadka qaarna lagula dhicin iska daa waxyaaba cajaabka waxaa ka mid ah qofku wuxuu diidayaa magaciisa in lagu yeedho waxaynu kala ahayn ibnu cabaas abuubakar cumar waxaynu ka horeysiinaa mararka qaar baa amiir almu'miniina abuubakar amiir almu'miniina cumar sal marka qaar lama idhaahdo laakiin inta badan maxaa la idhaahdaa abuubakar baasan yidhi cumar baasan yidhi khaalid ibn alwaliid abuu hurayra ibnu cabaas weliba waa ibnu cabaas waa ina cabaas oo ma dadta waa in hebelow isagoo meelaha sheekhi maraya waa kala dhimateen maalintaas hebelow haddaa tiraa ka waran wariyaa hebel waa sheekhii dee hebel la yaqaana ee maarata halka marmaraya daa tiraa hebelow waxa odhanaya wallahi ninkani kuma ogola ninkani sheekhnimadaadu umay dhaadhicin ba odhanaya yaa hebelow buu ku leeyahay wuxuu rabaa magaciisa inaad ka horeysiso waxoogaa xisaabo kale ugu yaraan sheekh hebel inaad tidhaahdo ayuu doonaya sheekh hebel anbaa xisaaba laga soo horeysiiyo oo dee itraa iyo madiix iyo sanaa iyuu qofku doonaya waa aafo waa aafo salafkii iyo dadkii hore yacni waxaa soo saari jiray cilmigooda iyo tacabkooda iyo allakacabsigooda soo saari jiray laakiin innaka maxayna soo saaraa waxayna soo saaraa gebgabteenna iyo orodkeenna innakayna soo saaraa qofku meel aanu lahayn buu gelayaa shaqo aanu lahayn buu ka shaqaynayaa cilmi aanu lahayn buu sheeganayaa markaasu weliba ku dagaalamayaa bada salaf waxaa laga sheegay inay dhaahdeen dakaruunii waqad wadidtu an laa udkar abu ayuub sikhtiyaani way sheegsheegeen buu ui way sheegsheegeen dadkii oo magacayga bay qaadqaadeen laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheegsheegin imaam axmed ibnu xambal raximahullah iyo imaam shaafici iyo qaar fara badan oo kale oo ka mid a waxaa la sheegay markay waddo soo maraan markay noqonayaan waddadaasi way ka leexan jireen luuqluuq kale iyo laalaab ayay mari jireen marka la weydiiyey waxay idhaahdeen waxa yacni waxaa la ogaaday inay ka yaacayaan inay dadku meelahaasi maaragtay ku maraan lasii istaago waa kan hebel imaam axmed waa ka halkan maraya waa in la yidhaahdo marka wuu isqarinayaa wuu dhuumanayaa imaam shaafici oo ta laga sheegay waxaan jeclaan lahaa cilmigan dadka aan u sheegayo cilmigaas dadka inuu gaadho anigana wax allaaliya wax iga soo gaadho ammaani inaanay jirin saasaan jeclaan lahaa marka qofka muslimka intuu is-asturi karo iyo intuu isdhowri karo inuu isdhowri kibirka aafaadka uu leeyahay waxaa ka mid a qofku haddii qalbigiisa kibir uu galo soo ma ogid ma waantooma qofkaasi waanadu ma gasho wacdigu waxba uma taro marka wax loo sheego aayadda qur-aanka loo sheego aayadda qur-aanka ay soli mayso ma solayso ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay saasrifu can aayaatiya alladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi aayaadkayga waana qaadashadayda waxaan ka weecinayaa dadka mutakabbiriinta ah ee iswaaweynaysiinaya cibro qaadashada iyo aayaadkaygu way ka weecaneen tafsiirka aayadda la saaro tafsiir ka mid a ayaa noocaas tafaasiirta qaar waxay leedahay waxa weeyaan yacnii dadka mutakabbiriinta
siyaabo kala duwan waxu tusayaa laakiin tafsiirkana waa jira oranaya qofka mutakabbirka ah aayadii wax ku qaadashadii uu ka boodaya waa laga weecinaya qofka kibirka lagu yaqaan lagu arkana waxay ku fiican tahay in loo sheego inagu waxba isuma sheegno tarbiyad ahaan waynu ku ceebaysanay meesha hebelow waad khaldantay waxa iska daama naqaano waana arinkaas waana qalad qofka muslimka waa loo naseexeeyaa si usluub leh si usluub leh laakiin ninka mutakabbirka soo arkay maysid madaxa la jibiyaa sheekh cali warsame sheekh reer burca ayaa 39kii baan ugu tagnay burco marka muhaadaro ayuu maalinta ku jiray waxaan ka xasuustaa hadalkiisii at-takabburu inda al-mutakabbirina fadila dadka mutakabbiriinta ninka kibri maartay isqaad qaada inaadna iska kibrisid inaad isaga iska kibrisaa waa fadiilo markaad artay isagoo cirkaa maraya adna hoos u cararine inaad kaba sii sarreysa isaga itaalkiisa tus xadiis maaha xadiis maaha waa mahma baan u malaynaya imaamu dhahabi raximahu llah kitaabkiisa siyarka yacni mawduucaas iminka aynu ka hadlayno kitaabka siyarka wuxuu ku sheegay ninkii la odhan jiray amiirka yaziid ibn almuhallab yaziid waa nin amiira buu ahaa qoys dee maaragtay amiira isaga iyo aabihii iyo walaaladii iyo ubadkiisa qoys iska madaxa bay ahaayeen oo dowladdii umawiyiinta cabdilmalik bin marwaan iyo raggii ka dambeeyey bay la shaqayn jireen laakiin wuxuu ahaa nin mutakabbira nin maaragtay isqaadqaad badan oo kibir badan aan la hor istaagin buu ahaa haddana nin deeqsiya buu ahaa ninkaasi nin deeqsiya buu ahaa oo gacmihiisu aanay iskaarin waxaa la sheegay oo yaziid laga sheegay mararka qaar nin baa u xiiray madaxa wuu xajay dibata xilligii waxaa la soo gaaray madaxa la xiiranayey dibata markii madaxa ninkii u xiiray ayaa wuxuu siiyey 1000 dinaar oo aanu weligiiba arag 1000 dinaar buu dhiibay ninkii baa dhaarta wuxuu ku yidhi wallaahi inaanan duba oo dambaysa duba oo dambaysa aanan cid dambe ugu xiirin adiga mooyaane cid dambe waan u xiirayaa ma jirto kasu 2000 oo kale lagu dara 3000 oo dinaar ayuu ninkii meesha ka qaatay nin iska wuxuu ahaa maartay qani ah oo hanti iska haysta oo faxala buu ahaa waxaa kaloo la sheegay isaga iyo nin addoona baa xajaaj ibn yuusuf baa qabtay oo xidhay dabeeta way soo baxsadeen isaga iyo niman kalaa soo baxsaday addoonkiisii buu soo kaxaystay xoogaa lacaga buu sitay way gaajoodeen way haraadeen dabeeta reer bay ku soo leexdeen reerkiibu waa in yaroo bilbiyaan yaroo caanaa inooga doon ninka addoonka ahaa in yaroo caanaa hiyo in yaroo biyaa bay u keeneen dee ninku markuu musaafir yahay uu gaajoodo uu haraado maalinta inta sadahaba soo moogid ninkii dee gaajooday baa garanaya haraaday oo lugeeyey oo dee xalay ta qaday marka koombo biyaa lagu keenayo koombo caanaa adduunkii wax ka maqani ma jiraan soo moogid intii baa loo keenay dabadeedna 1000 dinaar uu haystay bay ku 1000 dinaar heerka u geey wuxuu ku yidhi haa dad ku garan maayaane oo ninkii hadhow ku dacaydeen maayaane xoolaha inuu hay wuxuu yidhi haddii aanay i garanahayn anaa isaqaana inimaka intaasi yacni koombo biyaah iyo koombo yaroo caanaaba wuxuu ugu abaal guday markiiba intuu haystayba oo 1000 dinaara ninka yacni sifaad kale oo maaragtay aqoon diinada fiicanna wuu lahaa geesina wuu ahaa sifaduu lahaa waxaa ka mid ahaa waxaa nin kibir badan buu ahaa nin kibir badan oo isqaadqaad badan markaa ninkii la odhan jiray mudarif ibn cabdillahi ibnu shakhiir nin taabici ahaa oo asxaabtii soo gaadhay ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay ninkii hormaraya oo isqaadqaadaya oo ay qaarbaal yaacayaan oo maro dhulka jiidaya oo socodkiisu sidaa u soconaya sida diigga iyo daawuska u soconaya ayuu arkay dabeeta sheekhi ibn Isheen waaye wuxuu yidhi haadihi mishyatun yubghiduha Allah socodka ninkaasi uu soconaya amiirka ahi isagoo maqashiinaya socodka ninkaasi uu soconaya waa socod uu ilaahay neceb yahay isqaadqaadkaas iyo kibirka ilaahay ma jecla wuu istaaga ninka wuxuu ku yidhi awamaa tacrifuni war miyaadi garanahayn ninka sayn la hadlaya muxuu ninkani maanu aqoon anigu waa amiira su-aalkii maysa ninkani waa amiir qolyihii odhan jiray hoos baa loogu sheegay dhegta wax loo soorayaayo khaladkay sameeyaan waa laga xishoodaayo waxba kama jiraan waa khuraafaad waa mas'ala ka mido masaa'ilka qofka loo markan xaakimka loo nasteexaynayo mararka qaarkood laakiin markasta maaha suuqaasu maraayey cid alaaliya cid tabdiicisayna ma jirto cid khawaarij ku xukuntayna ma jirto wuxuu ku yidhi socodkaasi waa socod fool xun ilaahayna waa necab yahay wuxuu ku yidhi war miyaadi garanahayn waan ku garanayaa buu ku yidhi oo maxaan ahay wuxuu yidhi awaluka nudfatun madira
وآخرك جيفة قذرة وأنت بين ذلك تحمل العذرة وأنك أغانا واحد تهايو مركي هو روحة كسوا بالعمتي عن دوف دتكو ماركتي أي وسخيستان يا خشين صدان دي مني بعد كسم زنتها يبوري مرك هو روحة كسم زنتها عن دوف وسخة وحانات كذن بين إساء جيفة قذرة مرك قفكو ورنتو سو ما سو قرن ما يأور ما يو إن مارتي نقف دنتي وبخت أوريا أيها الخطم بين السابوري لبعض أنا وحاول حيا علوش وحاجة كذا شراء عذرة سحرة حمبارسنت هاي بكوري سحرة حمبارسنت مركا حقيقة هذا وانا قانا يو حقيقة هذا واتاس واحد كسب بالعمتي نطفة مذرة واحد خطم واحد تهاي جيفة قذرة إمي كنا حال كاغو قف كواح حمبارسنت مركا ميلت ككبير تيميلت كواويني سيسو إن متشوك تدو حنكو سوق بجبينية قطب كاس متكبركو وقف حقيرة كلمة باشرتها أبا مهما أبا كلمة مارته حكمة باشرتها لا يتواضع إلا الكبير ولا يتكبر إلا الحقير قف كيسوا وينيسية حقيقة وقف حقيرة قف متواضعة هنا وكبير ضغط تقف متواضعة وشخصية كبيرة هذا ضغط تقف قاد قاد عيانا وشخصية حقيرة رسولك عليه الصلاة والسلام مالين مال ماها كم إذا سقى خط بضين إياه ما مسلم حديث كمال الكتاب يس كتيرة رسولك عليه الصلاة والسلام خط بضين إياه أودت كي الله هذا إياه أيون نسوق عليه مرقاسا ونرهرميه غريبة مرقاسا وعكولي رسولك إلى هاي الدين تدوح بك ما قانانه نن قريبة بعنا هاي وسوق ليتيا وسعطاء دين تدوح بك ما قانه ورسولك يه هذا من بركسارا حد سمين لايد رسولك عليه الصلاة والسلام وخطبة ديبو شري وسود هذه نكي قريب كهاب ويمي ده كنا ويفردي أنا ويسوقي هال رسولك عليه الصلاة والسلام كرسي بالله كياني تبى توحو بلا بقف كيو الدين تي برا حيا بأساسيات كها مركو أركان كيو قناعي وسود صار كعي رسولك عليه الصلاة والسلام وحفولي من بركيسي خطبة دي سنة وسيوط حلا لي وح كشرا ماشى كشباي متشران قف كمسلم كواح على جربا إنه تواضع جارهان قف كطالب العلم جاهي مسلك استوك وكر دوايني كوسيا ديسا تواضع اناد هوس سوتو نفتا دا اناد حقرتو عيبهد اناد اوغاتو ددك كلني كافي عينين وحيابي كاغا في عينين اناد اوغاتو ددكي انغه هورهيي اي جيدكن مري اي علماده اها اي طلاب العلم غاسو نولان جيرين يا حالكود سدو اها يا تواضعودي قفكه مسلم كاي واينو دراسيه دبت نفتي سواينو ايغا وانو سبربردغا قف عالمه او علمي سوافاقد وكلا طلبه متواضعه اي اديغو ايبره او زيرو وحبان هيسن او دالا دعايا او مثلا كو لاقنت هي مننا كو كلا بدنت هي مننا كا مدود هي ان يرنا كو بيري قيسو اديغو نو عاسا كبيرك كو جيره اي سنتاغ اي افك سو تاغيس قفكه مسلم كاينو اركو ولا طالب العلم غاهي waxaa la isweydiyey qofka طالب qofka cilmiga waaba cilmiga ba qofka u sheega tawaduca iyo wanaagsanaanti cilmiga qofku markuu barto muxuu horta u kibriyaa salkiisu laba arin ba jiray ilaahay culimadu labada arin jiray wax weyn waa koow qofkan dadku waxa uu yaqaanan daalibul cilmi waxa ba laga yaaba cilmigi xaqiiqiga haaba inaa wajidkiisa ina wax kale ku wareegsanaya wax kale u baranaya qofkani cilmiga sharciiga ahaa alkitaab wa sunna fiqigi ya hadiski ya tafsiirki ya tawxiidki qofkani kuma mashquulsana wuxuu ku mashquulsan yahay saxaafad thaqafa hebel baasan yiri hebel naqdiyay hebel ba mid kale radiyo degada ka dhigay hebel buu ka daba qoray kitaabkan oo isteen buu ka yiri waxa isku mashquulsan dadku cilmi ba waaystaan waxa cilmi ba waaystaan oo inuu qofku ka sheekeyo naqdi iyo naqdi tani iyo radi tani inuu ka sheekeyo cilmi uu ka dhigto qofku waxa laga yaaba inuu qarda jeexayo cilmi baanu ka shaqeynayaa dadku ay waaystaan qof talab cilmi ama ba dariiqi cilmiga uu hayaaye oo cilmigii buu ka shaqeynayaa niyadiisa xun oo niyad xun buu galay meesha cilmiga uu baranay laakiin wuxuu baranayaa intaynu soo sheegnay liyujariya bihi culamaa aw liyumariya bihi sufahaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi kuwaasuu baranaya dadku inay ammaanaan inuu qaar kula murmu kula doodo culimmada inuu ku gerbiyo waxyaabahaasuu baranaya marka niyadda ha la wanaajiyo macaasida ha la iska ilaaliyo kibirkana ha la iska ilaaliyo waxaa jira يعني وحياة فربنا أو كلا أو لوران كروا عوائق ذي كم ديهين قف كوت الدروج أن لهين با كم ذا كم ذا قف كوا عمل كي عمل كم مشغولة يعني قف كوا عدم العمل بالعلم
qofkoo cilmiga ku camal fali waaya waxay ka mid tahay cawaayiqda ugu waaweyn waxaa ka mid ah cawaayiqda iminka jirtee ugu badan internetka ka mid a yaa waxyaabaha social mediaha ayaa ka mid a qofku maalin dhan saasuu eegayaa mar whatsapp buu eegayaa mar facebook buu eegayaa maqaal yaro xun buu akhrinayaa siyaasad buu ka akhrinayaa sawiro ka daawanayaa maqdacyaa ku soo dhacaya waqtigu wax akhrisan lahaaba ee cilmiga uu dalbi lahaaba gebigiisa wuxuu ku mashquulsan yahay internetka iyo internetka iyo internetka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la isweydiiyey beri dhaweyto waxaa maqli jirteen sheekh hebel baa qur-aanka wuxuu ku dhammayn jiray maalintii laba jeer buu dhammayn jiray waa la yaabi jiray suuragal miyay tahay innaku qur-aanka idinka arkayo markaynu waxoogaa akhrinay qofku uu daaliyaa daluunkaaba kugu wareegaya marka laba jeer buu dhameeyaa saddex jeer buu dhameeyaa afar jeer buu dhameeyaa talo macnaha waa maxay waa dhaweyd waxay yidhahaan waxaa la eegayaa qofku internetka maalintee buu akhriyaa qofka haddii baalkaasi internet fiican oo maaratay wireless aho xawaarihiisu uu sarreeya haddaad haysato saacadaha qofku bahalkaas uu eegayo dul fadhiyaa waa saacada qareeqa qaar ba waxay sheegaan laba saacadood bay seexdaan gebigooduba wuu cunayaa wuu wadaa meel buu fadhiyaa uu chiefku la tegaya wuxuu sideed iyo afar labaatanka saacadood laba iyo labaatan saacadood oo ka mida wuxuu eegaya internet qofkaasi intu hadduu qur-aan akhriyaa ka war qur-aanka imisa jeer buu dhammayn lahaa waxyaabaha cawaayiqdaa waxaa ka mid a internetka sida loo isticmaalana way ku xidhan tahay fasaad fara badan baa ku jira itixaan fara badan baa ku jira qofka muslimka ha iska ilaaliyo saddexdaa qodob bay aniga ila tahay inaynu aada xoogga u saaro niyadda in la wanaajiyo macasda in la iska ilaaliyo kibirka iyo isla weynaanta in la iska ilaaliyo inaasaan kusoo gabagabaynaya waa mahadsantihiin wasali allahuma wasalam wabaaraka calaa sayidina muxamed waalihi wasaxbi wasalam.